sida la socotaan Baraar Corporations waxay ka shaqeynaysaa hubiyo 4 sano sanadkii hadda 2022 waxaanu sameeyney daraasad decadent feasibility study daraasadaas waxaa iska kaashaday laba shirkadood oo waaweyn shirkad waddanka Holland laga leeyahay oo liirada Royal Haskonin DHV iyo shirkad waddanka Turkiga laga leeyahay oo liirada Mitag labada shirkadood khibradooda marka la isku geeyo waa 200 sano ku dhawaad shirkada Turkiga waxay jirtaa 16 sano shirkada Hollandayskana waxay jirtaa 142 sano waxa la aasaasay 1881 daraasadii aanu sameeyney waxa ka dhalatay maanta xog dakadeed oo ka kooban daraasadii natiijadeedii hadii la ku roon yahay qiimeyn oo bill of quantities ah iyo waxa kale oo ka dhashay market study ama market analysis ama market assessment sida hadba dadku u yaqaanaan market assessment-iga ujeedada laga lahaa waxay ahayd in suuqa hobyo halka uu jiro la ogaado suuqa hobyo markii la ogaado halka uu jirana waxa soo baxday nimanka Dutchka ayaa shaqada noo qabtay Hollandayska ah waxa soo baxday in hobyo wax kasto gala iyo maalgelin kasto gasha ay si sahlan ku soo laabanayso mustaqbalka hadii la qadro xogtaas marka inagoo ka duuleyno dhameystirno maanta aan haysano oo lagu daray ruqsadda dawladda dhexe federaalka oo iyada mashruucda waaweyn oo noocaan kale ah ruqsadeeda bixisa iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo goor dhow ku dhawaaqay dhusmareeb in hobyo ay maalgelin dakadeedu u furan tahay ganacsada reer galmudug iyo ganacsada Soomaaliyeedba ay u diyaar garoobaan maalgashiga dakada hobyo sida awgeed waxaanu doonaynaa hadii la qadro waqti yar oo dhow in shaqadaas dakada dhismaheedii la bilaabo maalgashigeena uu furan yahay xeerkii maalgashigii iyo shirkadii la maalgashan lahaa iyo share policy-giiba qofka doonaya aasaaso inuu noqdo qofka doonaya inuu board member noqdo qofka doonaya inuu saamilo noqdo intaba iyadoo faahfaahsan arintaas inay diyaarsan tahay hadii la qadro xilliyada nagu soo aadana aan qaban doono bandhig maalgashi oo injineerada way imaanayaan oo naqshadii dakada ay soo bandhigayaan hadii la qadro goobta injineeradu ay doorteen xeebaha hobyo oo dhan baa la sahmiyay ila koonfurteeda iyo hobyo iyo waqooyi bari goobta ay doorteen waxay noqotay meel hobyo waqooyi bari ka xigta goobtaasna waxay ku xusheen sida la socotaan markii la tixgelinayo goob in dakad laga dhiso waxyaabaha ugu muhiimsan oo la tixgeliyay waxaa ka mid ah dhagaxa dakada lagu dhisayo sidoo kale dabifka ama moolka sidoo kale dakadu in dhul waasac haysato sidoo kale elevation-ka sarreynta ama hooseynta dhulka iyagoo intaas eegay ayay bartaas waxay noqotay bar ay ka heli karaan waxa laala waxay u baahnaayeen waliba eray waxay adeegsadeen ah it has no any disadvantages whatsoever goobtaas wax nusqaana ma laha Bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 16 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 Reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.